Kummanaan kuna hanti doon ayaa isugu soo baxay tuulo ku taala Koonfur Afrika iyagoo aaminsan aagaasi ku jiri kara dhayman. Dhacdadan ayaa waxa ay imaneysaa kadib markii inuu meel bannaan gudaha ka dhex qoday, kuna dhex qoray calaamad muujinaysa inuu ka helay dhagaxaan dhaymana. Inkastoo dhagaxaanta weli baaritaan ay ku sameyno khubarada cilmiga dhulka, waxayna mas-uuliyiinta ka codsadeen dadka goobta jooga inay ka baxaan si baaritaan saxa loogu sameeyo. Dowladda Koonfur Afrika ayaa sidoo kale barteeda Twitterka ku daabacday muuqaal laga soo duubay aagga iyada walaac ka muujinaysa. Waxa ay ugu yeertay kala wararka dhaymanka, waxa ay ku qoreen barta ay ku leeyihiin Twitterka inay la socdaan warbixinada ku saabsan hawlaha macdanta sharci darrada ee ka socda tuuladaasi. Waxaa laga soo duubay muuqaal muujinaya dadka oo dabaaldegaya oo ku faraxsan faa'iidada laga dhaxli karo dhaymanka la sheegay inuu ku jiro tuuladooda. Mid ka mid ah dadka tuulada isugu soo baxay ayaa sheegay inuu lacagta dhaymanka ka helo ka faa'iidaysan doono. Maxamed Cali Aden, telefishinka madaxa banaan Star. Xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa dahabshiil group.